bilowga filinka waxaan ogaanaynaa koox burcada uu hoggaaminayo feeda inay muddo dheer hadaf u ahaayeen booliska hindiya. Booliskuna hadda waxay samaysteen ciidamo qaasa uu hoggaaminayo isbatoora cabaas iyo kornel fikram si loo xidida siibo burcada. Muddo kadib markay heleen macluumaadka meesha ay ku sugan yihiin burcadana, isla markiiba weerar gaadma ayay ku qaadeen goobta. Intaa kadibna booliska iyo ragga feeda meesha waxaa ku dhex maray israsaasayn xooggan, xaaladda meeshaana waxay noqotay mid qasan. Intaa dabadeedna fikram meeshaa si naxariis daraa wuxuu ugu laayay dhammaan raggii feeda. Intuu howlgalkan socdayna boolisku meeshaan waxay ka heleen meyd aan la aqoonsan karin, sidoo kalena ninkaama uusan hubaysnayn sida burcadda kale, maadaama uu fikram hadda ka baqayay in lagu eedeeyo dilka qofkaa shacabka ana. Bastoolad ayuu dul saaray ninka. Meel kalena fikram xaaskiisa biriya waxay ahayd gabadh qareena. Dhacdadan markay ogaatana si adag ayay uga soo horjeesatay go'aanka uu qaatay ninkeeda. Gabadhaanna hadda waxay aaminsanayd boolisku inay dilkaa geysteen ayaga. Maalintii xigtana fikram iyo cabaas mudanahooda wuxuu ayaga ku wargeliyey feeda inuu hadda ku sugan yahay tuulo u dhow meesha. Dadka tuulada deganna waxay diyaar u yihiin inay difaacaan feeda ilaa ay ka dhimanayaan ayaga. Booliskuna hadda markay arrintaa maqleen waxay abaabuleen ciidankooda si ay u soo qabtaan ninka. Si kastaba ha ahaatee, wax aad loola yaabo ayaa dhacay kadib markii hoggaamiyaha burcadda ee feeda, kaasoo ay booliska raadinayeen oo si kadisa u yimi saldhigga booliska si uu isku dhiibo imaatika meeshan ee feedana si uu booliska iskugu dhiibo, askarta waxay u ahayd guul weyn. Markii ninkaa la qabtay kadibna su'aalo adag ayaa la weydiiyey, laakiin intii su'aalaha la weydiinaya waxaa soo baxday ninkan inuu yahay gangister aad u halis badan. Intaa dabadeedna intuu waraysigan socday gacmaha ayaa laga xiray asaga. Intaa kadibna meeshan waxaa yimi fikram, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo weydiiyo burcadkan, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin asaga. Aamusnaan dheer kadibna feeda ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu hadlo hadda, isla markiina fikram wuxuu ku yidhi, waxaad igu eedeynaysaa inaan dembiile ahay aniga, laakiin adiga xitaa si bareera waxaa u laysay raggayga. Intaa dabadeedna feeda wuxuu bilaabay fikram inuu uga sheekeeyo sheekada noloshiisa, fikramna si fiican ayuu u dhegaysanayaa asaga. Intaa kadibna feeda wuxuu ka sheekeeyey noloshiisii hore, taasoo kasoo bilaabanaysa 13 sano ka hor, xilligaana aad buu u yaraa asaga, laakiin wuxuu ka tirsanaa koox burcado oo aad looga cabsado ayaga. Burcadaana waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Bashram. Maalin maalmaha ka midana burcad gobol kale ka yimaadeen ayaa magaalada ku afduubteen carruur aad u yaryar. Waalidiinta carruurtaana waxay ka dalbadeen lacag badan oo madax furasho ah, sababtoo ah burcadda waxay ogaayeen carruurta inay ka soo jeedaan qoysas taajiriina. Bashram oo gobolkan ka tirinayana aad buu uga xanaaqay markuu ogaaday koox kale inay soo weerartay dhulkii, isla markiina feeda mudanihiisa wuxuu u soo bandhigay inuu asaga ka hortago burcadda. Si kastaba ha ahaatee, feeda xilliga aad buu u yaraa, Bashramna wuxuu asiga u arkayay inuusan ku habboonayn howlgalkan. Intaa kadibna feeda wuxuu dareemay inuu quursanayo mudanihiisa, sababtoo ah wuxuu ku haminayay inuu noqdo hoggaamiyaha burcadda. Sidaa darteedna asagoo keligiisa wuxuu go'aansaday inuu weeraro burcadda. Asagoo ku adkaysanaya go'aankiisaasna, feeda iyo raggiisa waxay soo afjareen burcadda, ayagoo soo badbaadinaya carruurtii la afduubtay. Intaa kadibna waxaa asaga looga mahad celiyay inuu soo badbaadiyo carruurta. Xilligaa wixii ka dambeeyana Bashram iyo feeda waxay noqdeen dad ay aad u ixtiraamaan bulshada deegaanka. Feeda iyo Bashramna xiriirka u dhexeeya labadooda wuxuu noqday mid aad u wanaagsan. Intaa dabadeedna feeda meeshan wuxuu uga sheekeeyey sheekada nin la yiraahdo Bablu, kaasoo soo aruursada carruurta yaryar ee qaangaarka aan ahayn si uu uga ganacsado darooga sharci daraa. Babluna si bareera wuxuu uga faa'iidaysanayaa carruurta, sababtoo ah wax sharciya ma uusan qabanayn ayaga. Sidoo kalena Bablu carruurta wuxuu ka dalbaday haddayb booliska ayaga ku qabtaan daroogada oo ay su'aalo ka weydiiyaan arrintaa, inay u sheegaan in daroogada ay waddada ka heleen si aan loo ogaanin asaga. Meel kalena feeda wuu naxay markuu ogaaday walaalkii ka yar ee Shataag inuu ka mid yahay carruurta daroogada qaada, maadaama uusan hadda rabin walaalkii inuu ku dhaco nolosha mugdiga ana. Feeda isla markiiba guriga ayuu keenay walaalkii. Markay guriga yimaadeenna, feeda walaalkii wuxuu u sheegay inuu ka fogaado ganacsiga daroogada uu gacanta ku haya Bablu, haddana wuxuu weydiistay inuu diiradda saaro waxbarashadiisa halkii uu diiradda saari lahaa waddada qaldan. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Shataag inuu aad ugu fiicnaa xisaabta, sidaa darteedna wuxuu leeyahay mustaqbal ka wanaagsan midka
feda meel kale nabablu markuu ogaaday booliska inay xaafadooda iimaanayaan si degdeg ah wuxuu u qariyay daroogadiisa asagoo u kala dhiibaya caruurta xaafada caruurtaana waxa kamid ah saaxiibada shataag ee janda haddana ayada waxa laga rabay inay xafido daroogada sababtoo ah lacag ayay u baahnayd nasiib darrase wax yar kadib gabadha waxa qabtay booliska shataagna markuu arrinta arkay booliska wuxuu u sheegay daroogada inaysan lahayn gabadha yar balse uu leeyahay bablu intaa kadibna booliisku waxay soo xireen bablu laakiin wax yar kadib waa la sii daayay ninka sababtoo ah asaga wuxuu u shaqaynayay gangster awood badan intaa dabadeedna mudanihiisa aad buu ugu xanaaqay asaga sababtoo ah wuxuu u malaynayay bablu inuusan karti u lahayn qabashada hawsha intaa kadibna bablu mudanihiisa wuxuu faray inuu ciqaabo cunugii ka amri diida asaga si aysan mar danba dhibaato ugu keenin asaga waqti kadibna bablu wuxuu bilaabay inuu raadiyo shataag kaasoo uu rumaysnaa inuu yahay qofkii dhibaatadan geliya asaga muddo kadibna bablu wuxuu qabtay shataag markuu la ciyaaraya asxaabtiisa intaa dabadeedna wiilkaa yar middi ayuu gacanta uga dhuftay asagoo ciqaabaya dhowr maalmood kadibna feeda markuu guriga ku soo laabtay wuxuu ogaaday waxa ku dhacay walaalkii haddana aad buu uga carooday qof inuu ku dhiirado inuu waxyeelleeyo walaalkii intaa kadibna feeda wuxuu weeraray saldhigga burcadda si uu uga aarguto asaga markaan ku laabanno saldhigga booliskana feeda si lama filaana wuxuu u joojiyay sheekada asagoo fikir muydiinaya yaa u malaynaysa barasaad iyo bablu inuu bixiyo amarka lagu dhibaateeyay walaalkay yaan se dilaa labadooda fikramna wuxuu ugu jawaabay baraseed haddana fikram waxay jawaabtiisa la mid noqotay wuxuu horey u sameeyay feeda sababtoo ah asaga wuxuu horey u dilay barasaad kaasoo bablu ku amray inuu waxyeelleeyo walaalkii daqiiqad kadibna meeshan waxaa yimi qareenka feeda fikramna wuu yaabay markuu ogaaday xaaskiisa inay tahay qareenka feeda ayaduna waxay diyaar u ahayd inay xalliso kiiskan intaa kadibna biryaa waxay damiin ku sii daysay feeda maadaama aysan hadda jirin wax caddaymo saxa oo dembi ku oogaya asaga muddo kadib markay guriga ku soo laabteenna fikram wuxuu muujiyey diidmada xaaskiisa inay qareen u noqoto dembiilaha halista badan intaa kadibna biryaa wuxuu ku codsaday inay joojiso kiiska intay doodooda socotana fikram wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo xaaskiisa isla wakhtigaana saliid kulul ayaa gacanta uga daadatay ayada dhaawac ayaana ka soo gaaray meesha muddo kadibna fikram wuxuu la xiriiray cabaas si uu u weydiisto briyaa inuu ku qanciyo inay joojiso inay qareen u noqoto feeda meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa cabaas inuu ahaa qofkii horay isku baray fikram iyo briyaa arrintaasna markii dambe waxay horseeday inay isguursadaan labadooda si kastaba ha ahaatee cabaas hadda wuxuu sheegay inuusan sidaas samayn karin maadaama uu hadda baaraayo warshad daroogada samaysa taasoo uu xogteeda ka helay haweenay la yidhaahdo janda intay ka wada hadlayeen warshadda daroogadana cabaas si lama filaana fikram wuxuu uga sheekeeyey sheekada feeda walaalkii shataag kaasoo gacanta laga dhaawacay ninkii horey loo dilayana asagana gacanta ayaa dhaawac uga yaallay fikramna wuu naxay markuu arrintaa ogaaday sababtoo ah hadda wuxuu ogaaday arrinta uu feeda usoo booqday saldhigga booliska inay tahay inuu u aargudo geerida walaalkii sidoo kalena fikram markuu baaritaan sameeyey wuxuu ogaaday qofka xogtaasi iyo cabaas inay tahay jeda taasoo ahay saaxiibada feeda walaalkii haddana wuxuu fahmay cabaas inuu khatar ku jiro isla markiina wuxuu la xiriiray asaga laakiin dadaalkiisa waxba wuu tari waayey sababtoo ah cabaas hadda lagama daba tegi karo haddana fikram wuxuu ka shakiyey cabaas inuu bartilmaameed u yahay feeda sababtoo ah cabaas wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidamadii gaarka ahaa ee weeraray goobta burcadda markii la dilayay feeda walaalkii intaa kadibna fikram wuxuu go'aansaday inuu aado warshadda daroogada waxaase la yaab lahayd markuu meeshaa tegay fikram inuu helay meydka cabaas intaa dabadeedna cabaas dhimashadiisa waxay murugo badan ku reebtay xaaskiisa iyo wiilkiisa si la mid ahna fikram asna wuxuu aad uga murugooday inuu waayo saaxiibkii iyo ninkii ay shaqo wadaagta ahaayeen fikramna hadda meeshan wuxuu ku go'aansaday inuu ciqaabo dembiilihii dilay saaxiibkii intaa kadibna dilka wuxuu ku eedeeyay feeda kaasoo hadda ahaa tuumanaha ugu weynee dilka cabaas si kastaba ha ahaatee arrintaa waxaa iska diiday briyaa taasoo qareen u ahayd feeda sababtoo ah iyadu waxay haysay caddaymo muujinaya markuu falkaa dhacaya inuu magaalada ka maqnaa feeda si uu u ogaado meesha uu joogo feedana fikram si qarsoodiya wuxuu u baaray taleefanka xaaskiisa sidoo kalena hadda wuxuu dabagalay briyaa taasoo rabtay inay la kulanto feeda si uu iyada ugu saxiixo warqaday uga soo damiinanaysa maxkamadda si kastaba ha ahaatee fikram dadaalkiisa ma uusan guulaysan sababtoo ah feeda ma uusan joogin meesha briyaana faylasha waxay
kuwareejisay feeda raggiisa laakiin fikra ma uusan kuusan sidaa darteedna wuxuu daba galay raggii feeda ilaa markii dambe ay tageen xaafadii uu deganaa feeda intaa dabadeedna wuxuu baaray dhammaan guryihii ku yaallay xaafadda laakiin feeda intaa ka hor wuxuu ogaaday booliisku inay meeshaan imaanayaan sidaa darteedna booliiska intaysan meeshaan imaan ka hor ayuu isaga tagay si kastaba ha ahaatee fikra wuxuu ahaa askari aad u khibrad badan arrinta darteedna wuxuu ku guuleystay inuu helo feeda baaritaan kadib intaa dabadeedna wuxuu weeraray feeda laakiin feeda wax iska caabina ma uusan ku samaynin inkastoo fikram uu wejiga feer kaga dhuftay asaga fikramna markuu arkay iska caabin la'aanta feeda aad buu u xanaaqay asaga intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu dila ninka laakiin markuu baskooladda ku qabtay ninka dadkii xaafadda oo dhan ayaa meeshaan yimaadeen fikramna wuxuu ku qasbanaaday inuu hadda joojiyo qorshihiisa maadaama ay dad badan hadda arkayeen dhacdadan intaa dabadeedna feeda si kadiisa wuxuu isku wixiray jeebada si asaga loogu kaxeeyo saldhigga booliiska wax yar kadibna feeda halkii uu ninka ka geyn lahaa saldhigga booliiska wuxuu geeyey meel kayna si uu goobta ugu dilo asaga intaa kadibna fikram markuu baskooladiisa diyaarsaday feeda fikram wuxuu ka baryay inuu sii wato sheekadiisa intuusan dhiman ka hor fikramna aakhirkii ninkaa wuxuu ka aqbalay arrinta intaa dabadeedna feeda wuxuu dib u bilaabay sheekadiisa saddex sano ka horna magaalada lagnuu gaangistarada dhexdooda waxaa dhex maray dagaalo badan si ay u xukumaan magaalada xilligaana shataag maadaama uu weynaada wuxuu caawinayay walaalkii laakiin sida walaalkii oo kale ma uusan lahayn xirfad dagaal sidaa darteedna dhaawacyo badan ayaa ka soo gaaray dagaalka feedhana xilligaa wuxuu u adkaysan waayay walaalkii inay burcadda garaacaan asagoo dhaawacan sidaa darteedna feedha wuxuu dilay qof kasta oo ka qayb qaatay dhibaataynta walaalkii intaa kadibna maalin kasta wuxuu ka walwali jiray walaalkii inay dhibaato soo gaarto intaa dabadeedna shataag walaalkii wuxuu ku qanciyay inuu ganacsi bilaabo asaga si kastaba ha ahaatee feedha maadaama uu xibin ka ahaa burcadda noloshiisa oo dhan wuxuu awoodi waayay inuu aqbalo soo jeedinta walaalkii laakiin aakhirkii wuxuu asaga u ogolaaday inuu lacag siiyo si uu u aasaaso shirkad maaliyadeed shataagna maadaama uu khatar ku ahaa xisaabta wuxuu ku guuleystay shirkaddiisa inuu xiiseeyo bashram si uu u maalgashto asaga si kastaba ha ahaatee dhibaato ayaa dhacday markii lacagtii bashram ay qaadatay janda marka horena feedha iyo walaalkii waxay moodeen gabadhaa in la afduubtay intaa kadibna waxay bilaabeen inay raadiyaan ayada maadaama ay jeclayd shataagna ugu dambayntii waxay la soo xiriirtay asaga ayadoo ka raaligelinaysa waxay ku samaysay intaa kadibna waxay dib ugu soo celisay lacagta laakiin janda habdhaqankeeda maadaama uu halis geliyey walaalkii feedha aad buu uga xanaaqay arrinta nasiib wanaagna gabadhaa hadda waxaa isaga ka celiyey walaalkii sababtoo ah feedha wuxuu ka baryay inuu cafiyo janda maadaama uu aad u jeclaa ayada ugu dambayntiina feedha wuxuu cafiyey gabadha sababtoo ah iyada waxaa jeclaa walaalkii muddo kadibna feedha lacagtiisa wuxuu dib ugu celiyey bashram si kastaba ha ahaatee bashram wuxuu ogaaday qofka lacagtiisa damcay inay tahay janda sidaa darteedna feedha ninkaa hadda wuxuu ku amray inuu dilo gabadha intaa kadibna feedha wuxuu ekiyey sheekadiisa asagoo fikram la hadlaaya kuna leh haddii aan dilo janda walaalkii qalbigiisa ayaa jabaaya haddii aanan dilinna waxay la micno tahay inaan diyaar u ahaa inaan ka hor imaado madaxdayda fikramna wuxuu ugu jawaabaa haddii aan joogi lahaa booskaaga waxaan la jiri lahaa walaalkay anigoo la dagaalamaya bashram hadalka fikram uu yidhina wuxuu ahaa mid xaqiiqa intaa dabadeedna feedha intuu sheekadiisa waday fikram ayuu si lama filaana u weeraray asagoo fikram u sheegaya inuu samayn doono wax kasta uu ku badbaadinayo shataag iyo janda ayagana waxaa u diray mumbai sidoo kalena waxaan la dagaalay bashram si kastaba ha ahaatee qorshihiisaas umuusan dhawoobin sababtoo ah booliiska ayaa dilay walaalkay haddana haddii aa adiga rabti inaa ogaata geerida cabbaas marka hore waa inaa baartaa geerida walaalkay wax yar kadib feedha meesha ayuu isaga tegay xilligaana fikram wuu dawaqsanaa muddo kadibna feedha wuxuu helay fursad uu kula kulmo biriyaa maadaama ay qarayn u ahayd asaga meeshaana wuxuu ka ogaaday biriyaa inay sidoo kale tahay xaaska fikram ayadana wuxuu ka rajaynayaa inuu ka helo macluumaad ku saabsan geerida walaalkii intaa kadibna feedha biriyaa wuxuu la wadaagay shataag inuu
waxaa wiil wanaagsan mar aysan ahayn booliisku inay dilaan asaga meel kalena fikram iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay si wada jira u baaraan dhimashada cabaas iyo shataag haddana fikram wuxuu aaminsanaa qof kale inuu ku lug lahaa dilka shataag iyo janda markii ay booliisku meesha weerarayeen intaa dabadeedna fikram markuu eegay sawirada janda meeshan wuxuu ku ogaaday jirkeeda inay ku yaaleen dhaawacyo badan taasoo muujinaysa in jirdil xooggan loo geysta ilaa ay ka dhimato ayada intaa kadibna wuxuu ogaaday shataag inuu meesha u tagay si uu u badbaadiyo janda sidoo kalena wuxuu ogaaday in qof uu si kadiisa u faafiya macluumaadka inay meesha ku sugan yihiin ragga feeda intaa dabadeedna fikram wuxuu isku dayay inuu raadiyo xogayaha kiiskaas laakiin nasiib darra wuxuu ogaaday xogayaha inay dileen koox burcada oo ka yimaadeen mumbai intaa kadibna fikram wuxuu garaacay burcada sababtoo ah waxay diideen inay afkooda furaan si ay runta ugu sheegaan asaga fikramna markuu burcada la dagaalamayo wuxuu ku sigtay in la dilo asaga sababtoo ah aad umuusan taxadaray ninkan nasiib wanaagna xilligaa waxaa asiga badbaadiya mid ka mid a kooxdiisa intaa dabadeedna fikram meesha wuxuu ka helay furaha xogayihii uu raadinayay markuu qolkaa galana wuxuu ka helay bokis uu sigaar ku jiro intaa kadibna wuxuu fahmay milkiilaha sigaarkan inuu yahay gacanyaraha feeda kaasoo la yidhaahdo bablu ninkaana wuxuu ahaa ninkii daroogada u iibgeyn jiray barasaad meeshaanna waxaa ka soo baxday feeda inuu khiyaanayo mid ka mid a burcadiisa oo la yidhaahdo bablu si kastaba ha ahaatee caddayntan yar kamaysan turjumayn bablu inuu ka dambeeyo dhimashada shataag iyo cabaas intaa kadibna fikram xaaskiisa wuxuu weydiistay inay ku xirto feeda si uu asaga ugu sharaxo inuu khiyaanay bablu babluna wuxuu ahaa qofkii burcadda kasoo kiraystay mumbai sidoo kalena booliiska u adeegsanayo feeda si ay uga takhallusaan asaga isla markiina feeda markuu maqlay sharaxaadda fikram aad buu u xanaaqay asaga intaa kadibna wuxuu weeraray goobtii uu joogay bablu asagoo laynaya dhammaan burcaddii ninkaa u shaqaynaysay intaa dabadeedna feeda bablu wuxuu geeyay goobtii lagu dilay cabaas iyo janda garaacis kadibna bablu hadda wuxuu qirtay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay dhimashada shataag iyo cabaas dhinaca kalena fikram asna wuxuu yimid goobtii lagu dilay cabaas iyo shataag haddana asaga waxaa lagu amray inuu soo xiro feeda iyo bablu intaa kadibna qori ayuu ku qabtay feeda si kastaba ha ahaatee feeda maadaama uu ahaa gangister aad looga baqo ma aysan fuudayn in si fudud loo soo xiro asaga intuusan fikram u soo jeesan ka horna wuxuu meesha ku dilay bablu fikramna markuu arkay dhimashada bablu aad buu u naxay asaga maadaama uu aad ugu baahnaa inuu macluumaadka dhimashada cabaas uu ka ogaado bablu si kastaba ha ahaatee feeda hadda fikram wuxuu u sheegay akhbaar ka yaabisay asaga markuu ku yidhi dilka cabaas kamuusan dambaynin bablu adigana haddii aad rabti inaad ogaatid waxa ku dhacay saaxiibka waxaa ku qasban tahay inaad dhegaysatid inta ka hartay taariikh nololeedkayga meel kalena feeda wuxuu go'aansaday inuusan la sii shaqaynin bashram anigana waxaan samaystay burcadii gaara aniga kooxda uu hogaaminaya asagana waxaa u suurto gashay inay dilaan nin musuq maasuq ka waday magaalada ayagoo ninkaa ku dilaya dadka hortooda xilligaa wixii ka dambeeyana feeda wuxuu noqday burcadka loogu cabsida badan yahay magaalada dhinaca kalena shataag iyo janda xilligaa waxay si farxad leh ugu wada noolaayeen mumbai maalin maalmaha ka midana feeda wuxuu rabay inuu soo booqdo ayaga si uu u hubiyo nolosha walaalkii inay fiican tahay iyo in kale maalintaana waxay asaga u ahayd markii ugu dambeeya uu la kulmo walaalkii asaga ka yar booqashada walaalkii kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada lagnuu xilligaa wixii ka dambeeyana feeda naxariis la'aantiisa iyo dagaalkiisa joogtada uu ku haya burcadda kale wuxuu asaga ka dhigay burcadka ugu awoodda badan magaalada lagnuu sidoo kalena arrintaa waxay sababtay gangisteradii kale inay ka masayraan horumarka uu gaaray feeda xaasidnimo iyo nacayb daran ayayna u qaadeen asaga meel kalena bablu xilligaa wuxuu shaqaaleyn siiyey burcad uu ka keenay mumbai sidoo kalena sargaal booliisa ayuu laaluush siiyey si uu u baabiiyo feeda iyo raggiisa askariga booliiska ee laaluushka ka qaatay babluna wuxuu noqday cabaas inkastoo booliiska dhexdooda asaga looga yaqaanay inuu ahaa nin daacada siduu bablu asaga ku amrana cabaas wuxuu dilay shataag dilkaana wuxuu dusha ka saaray fikram fikramna hadda wuxuu rumaysan waayo wuxuu maqlaaya asaga sababtoo ah wuxuu rumaysan waaye saaxiibkii asaga u dhow inuu sidaan u qiyaanay asaga intaa kadibna feeda meeshan wuxuu ka caddeeyay cabaas inuu ku khasbanaa inuu laaluushkaa qaato sababtoo ah asagu wuxuu
وحوبهنا العق وكبحي داوين تعون جيسا كاسو وحلقة الولجري اسبتالكا عباسنا وحو كقصبنا انو سيد عصاميو سببتو مشاركة وبوليس كاقاتو كمو سنفل نين انو كبحي قرشات كداوين تعون جيسا مركو فكرة مغليشة كذا فيردنا حدا وحو كواريري قفكو واناكسان ايا قفكو حن لبدو دا الهين تادرتين وقدام بينتي وحو قعاسة انو سيدا يو فيردا اساقو ماشاني ساقتاقا يا وحير كدمنا فكرة مدليه سيا عسكر كلا ايام عشان يمادين تليه سنة وحنا قيمركو اقادي فكرة منو هدا سيدا يو فيردا انتا كدمنا فكرة مباليسك وحو اشرحي عباس انو لالوش كخاطي بابلو عباس نوحا لديلي مركو اقادي قلت كيسا سيدو كرنو ودونا ينو سوبت بادي جندا تاسو او هري وافدوبتي بابلو سيكستوها هاتي ويرركا قادمدا عباس مو سنكو قوليسن دقالكا انتو سعودان وحا ميشا قب انتي عباس اي جندا انتا كدمنا فكرة مشرحاتي سوحا اسكدي دي تليهيسا سببتو اباريتان كميتكا وحو كو اقادي الرستاس تقود عدي جيركا عباس اني كتمت بسكولد اي ستي جندا فكرة من ما دامو وحانين هادو اغلب بضان وقدام بنتي وحو هالمال وكتح راعي كروكيس كان سلامركينا وحو كشكي قار كميدة بوليس كيني العقلة لوشة كقاتين بابلو رقاسنا وحا كميدة سرراوغر يكوح ديسا كواس وحد كن ولا نلول هير سراعا توهن كيسانا وسيسي هادا مركو اغادي جندا قعانتا اي بسكولادا كو اي ستينا يهيد مدامي هالك سيدو اساقا اوشاقا يفادنا قبادا اساقا يهيد قف قران وقدام بنتينا كيس كان ايا بناكا يمي مركو سرراوغر خيرتي انو قرشي انو دلو فادا وقتي عارو دان اي مسهول تقلي لنا قبطو فادا sababtoo ah asaga wuxuu iga dhumanayay sida jinki sidoo kalena ninkan wuxuu sheegay inuu si ula kac u afduubtay janda si uu gacanta ugu dhigo shataag markuu isku dayay inuu ayada badbaadiyo waxaana hubaalahayd xilliga asagana inuu feeda meeshaan imaan doono si uu caawiyo walaalkii asaga ka yar intaa kadibna si bareere waxaan u dilnay shataag si uu banaanka ugu soo baxo feeda kaasoo naga dhumanaya annaga laakiin qorsheena waxaa naga fashilay cabaas annagoo aan xilliga doonayn in qorsheena uu naga burburana waxaan meesha ku dignay cabaas haddana fikir aad buu xanaaqay markuu ogaaday xaqiiqadan sidoo kalena wuxuu dareemay in la qiyaanay asaga intaa dabadeedna fikran boskoolad ayuu ku qabtay surrounder laakiin xaaladda meeshaan ayaa isbedeshay markay burcadu ku dhawaadeen inay dilaan asaga nasiib wanaagna xilliga waxaa meeshaan yimi feeda labadoodana waqtiga waxay u midoobeen si ay ula dagaalamaan booliskan kuwaasoo ku takrifalay awoodda sharciga dagaal badan kadibna fikran iyo feeda dambayntii waxay ku guuleysteen inay laayaan ciidanka dhammaadkiina fikram iyo feeda labadooda ayaa boskooladaha isku qabtay fikramna feeda wuxuu ku yidhi maxaa sameeyaa ma ku dilaamisa nolol ayaan kugu sii daayaa adiga feedana markuu arrintaa arkay wuu ku qoslay asaga filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena jarnalkeenna ku soo biiro subscribe waa ku mahadsantahay la joogistaada